لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قد بينا 10 كيل لبات تفسير كقرآن كريم كأه وحان ما أنت 10 كيل نكب اللابان يا سورة اللبات قرآن كريم ك سورة البقرة. سورة داني وسورة مدنية أه أو مدينة كسو دكتي marka aan leenahay quraanka suurad hebla waa makki oo makay ku soo dagtay suurad heblana waa madaniyo macnaheedu waxa weeye suuradi waxay soo dagtay waqtigii rasuulku makka uu joogay suuradina waxay soo dagtay waqtigii rasuulku madiina uu joogay hadii ay rabaan ba banaanka makka ama madiinaha ku soo dageene aan suuradani waa suurada quraanka ugu dheer waa suurad aad iyo aad u fadli badan oo nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay guriyihiina qubuurha ka dhiginina guriga suuratul baqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam waana suuraddii iyadii aali cimraan uu nabigu ku tilmaamay maalinka qiyaamo inay qur-aanka hogaaminayaan suuraddan waxaa leedahay suuratul baqara magacaas waxaa loogu bixiyey kelimo ku jirta ayaa magac looga dhigay waa baqarada ama saca looga sheekay doono بقرة بني إسرائيل سورة كستانا أو قرآن كاملة وحون أي مقع لغة لغة كلمة كجيرتا أما ما أردت معنى أي توسين أيسو مركة سورة داني وحي كورها ميسا آدي آد أحكام أفر بضان وتشريع ما داب قرآن كي مدينة كسو دقا أي تهي أحكام تي أمد اللو جدين أي كورها ميسا بلوغة دا إلهي أمد أي صدح قيبوت كاللغي مؤمنين رونة iyo gaala run ah iyo kuwa gaala ah laakiin isqarinayo munaafiqiinho iimaankii muujisanaya kabacdi waxaa laga sheekeyay abuurka sida ilaahay khalqigiisa u abuurayo kabacdi ilaahay wuxuu ka sheekeyay qisadii oo maaragtay reer bani israa'iil maaragtay oo uu ilaahay ku dheeraaday iyo dhagartooda iyo khayaamooyinkooda iyo nicmooyinka ilaahay uu siiyey iyo waxyaalaha ay jabiyeen iyo khayaanooyinka iyo shirqoolada ay la yimaadeen kadibna ilaahay wuxuu ka sheekeeyey axkaam fara badan oo ummaddu ay u baahan yihiin sida beeci ribadii oo ay tahay in laga fogaado guurkii axkaamtii qoyska haddii ay tahay ciddadii haddii ay tahay dalaaqii iyo waxyaalo kale oo fara badan ayaa ilaahay uu ka sheekeeyey sidoo kale qisooyin ayaa suuraddan ilaahay subxaanahu watacaala uu uga hadlay insha allahu tacaala kulligood waa u tagi doonaa سورة البقرة مركو سورة داس أو دار أو قرآن كنا أو دار آيات دا قرآن كا أو فضل لغبضان آيات دا النبي كتل الماما إياه كجرت عليه الصلاة والسلام أو أن آية الكرسي كجرت وحا كلو كجرة آيات دا قرآن كا أو دار أو آيات دي دين تا إياه كورها ميسي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله إلهي مقعيس أيان كب الله بي الله الرحيم الرحمن النحريس تا قود كن حريسان أيي oo adduunyadan intii la joogo muslimiga gaal u naxariisanayay allii arraxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanayay oo aakhira markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay alif laam miim ilaahay og wuxuu uga jeedo xuruuftaas xuruuftan ilaahay noocaan ah aayado suurado badan ayuu ku bilaabay iyo xuruuf kale oo ka duwan sida xaamiim iyo daasimiim iyo alif laam miim saad iyo waxaa la yiraahdaa ilaahay wuxuu ugu bilowday wuxuu tusinayaa carabtii oo fasaaxada sheega jirtay oo in ay luqada carabta nooc kasta yaqaanaan uu qur-aanku maadaama luqadooda uu ku soo degay ayaa ilaahay wuxuu keenay erayo carabi ah oo aysa aqoon oo tusinaya qur-aanka mucjisnimadkiisa iyo hadal bini aadam inuusa ahayn maxaa yeelay hadal bini aadam haddii uu yahay ayagoo afsaxu naasi ah ayaa fahmi lahaa marka waana waxaa la soo jeedinayaa dareenkoodii markii ilaahay uu suuradda ku bilaabay erayo aysa fahmayn way soo jeesanayaan way dhagaysanayaan marka waxaa ka dambeeya ayay dhagaysanayaan ilaahay marka asaga og waxa uga jeedo erayadaas macnahooda
ذلك كاس الكتاب كتابك أه كتابك قرآنك أه النبي محمد أو أخرنا عليه الصلاة والسلام لا ريب شك فيه لحدي سماهن كتابك قرآنك أه النبي محمد أو أخرنا يو النبي محمد لجوسه الدجية وح شك يكم جيران إنه حق الله كيمد آه حق الله كيمد شكنا كم جيره وحنا عضينا يا إن أدلئ ما ويدن أصدقك لا إن أدلئ ما ويدن هدن هنون ويا كتاب كاسي للمتقين دتك الله كبقى أو الله كعبصدة أو وحى الله أو فري فرتوما وحى الله أو كرها وين كرها بتوما كواس أيو هنون ويهي وحى لو شاقي كواس أو لو يير هنون أيو ويهي أيغا وي عدة كو هنون سمية أيغا وي عدة كو انتفاع سنية أيغا وي عدة أو حجدة ويهي أيغا كو داف سنية لكن كو كلا عن متقين تأهين حجو كدل نغنية هنون أما أهان ما نكو انتفاع سنية كواس هدبا الله كعب صدي وحوي ما أهان ضد اسكشاكت الله كعب سيغا أو يري الله كعب صنع كليه وضد تلمامة قونية له وضد إلهي وصفات قونية أشاقي هدبا قف كي ربا إن أماركتاي أن متقين تا كان بالنغضو ها اسكفيري صفات كانو كلا أو أكرون شاقيه كواس هدبا واكواه إلهي كعب صدي إلهي مركز سيدي أن سؤال شاك نبا معناها السورة دان باللوغة إذا دادك صدح قيب وقيبيان نري مؤمنين نب أه إيوه غالا عد إيوه كوا غالا أه إسخارين أيا نفاق منافقين أو إيمان كي موجيسان أيا غال نمان نقرسان أيا إلهي سبحانه وتعالى مركز مؤمنين تيوه دان نوغة شاكين أيا مركز مؤمنين تاسي وكوا الله كعب صدا واكوه الذين كوا سو يؤمنون الرومين أيا بالغيب وحيالها النجا مقنو غيب كأه ووحا وي غيب كي قيامة دي ايا كاميدا اي وحي نحن عاي جنة دي نارتي حسابتي بعثيقي حشريقي ميزانكي سراتكي اي وحيالها كالو ايمانا يو روبكي وحا نالاد دونا وحا اهلي دونا قدر يعافمات حالة دانكو سوقنات دونا بري وحا نقض دونا كد مالين كدن بي وحا وقاد دون وحاس الله كل ما ينوردن ووحا غيب اه وانا رومين مؤمنين تو رومين مؤمنين تو رومين او قيامتي رومايسانيين ان لا اس صوبخنا رومايسانيين ان لا اس ابال مرنا رومايسانيين ان ضد العذاب رومايسانيين ان ضد الجنين رومايسانيين ميزانكي يسراتكي و خو دن اي رومايسانيين قفكم مره دو قيامته رومينا وحا وي و حسابتميا عملك فيعنا يسمينيا مخايل و خوغي عملك حما ان لا اسكو قبسنايو كو وكو غيب كرومي ويقيمون حدنا اوغه الصلاه صلاه دي اوغو صلاه دي توسيه معناها waxay tukadan salaad sax ah oo shuruudeedi iyo arkaanteedi laga helay salaad dahaaradeedu ay sax tahay salaad sidii la rabay loo awradi loo asturay si fican loo dahaara qaatay si sax loo aqriyay lagu xasilay lagu khushuucay salaad ilaahay raba ay tukadeen markaas oogid waa taageen salaad dii taageen ayaa laga cabire ee waa tukada kaliya ilaahay ma doonayo waxa arkaysa salaada maanta fududaysiga ka jira qof ayaa waxa arkaysa salaadii uu tukaday marka uu tukado haduu rababa surweelka ka dhacay oo waa qaawana haduu rababa sujuudii xibnihi laga sujuuday kama sujuudin haduu rababa weesadii ma soo saxin qalad ayaa arkaysa waa u sheegaysa waxa leedahay salaadada waxaas ka qaldan okay uu kulay waa iska sii baxaya saasada lama rabin mar haday ku cadaatay salaadada inay qaldaneed waa inaad ku soo celidaa oo tukataa marka salaadiyan dhadhan noolahayn hadii salaadu dhadhan ay nooleedahay waa ku dadaali lahayn inaan saxna ku dadaali lahayn aan waa qodobka labaad qaybkay rumeyeen salaadiina waa toosiyeen wa mimma razaqnahum wixii aan ku arzaqno seenayna hantidi aan seenayna yunfiquna waxbay ka bixiyaan zakadii bixiyaan sadaqadii bixiyaan qaraabadii xiriiriyaan waajibaadkii lagu lahaa ka bixiyaan kuma dhagana hantidoodiina maxay ila bixinta sadaqada la bixiyay waa xujo wasadaqatu burhan oo yiri nabiga kaleey salaatu wasalaam sadaqadu waxay xujo u tahay qofkaani inuu iimaan leeyahay ee uu bixi karo sadaqadu qofkii dahiraysa marka muuminiintayna kamid yihiin ba ku alla ka cabsaday ayay kamid yihiin ku wixii la siiyayna wax ka bixinaya wa tilmaanta sadaqadu ilaa u sheegay walladina kuwaso yu'minuna rumaynaya bima ki rumaynaya unzila la soo dajiyay ilayka adiga lagu soo dajiyay quraanka ilaahay adiga ku soo dajiyo kitaabkan lagu siiyo furqaana
kuwa rumeeyay way mutaqiinto wama keenay rumeynaya unzila la soo dajiyay min qablika adiga hortaada la soo dajiyay tawreeda rumeeyaan injiila rumeeyaan zabuura rumeeyaan kutubti kale adiga hortaa la soo dajiyo anbiyaada ilaahay la siiyay iyo suxufteena suxufi ibraahim iyo suxufi muusa iyo kulli way rumeeyaan kuwaasa muuminiinta mutaqiinta ah kow qodobka saddex afraad wabil aakhirati aakhiradiina hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeye oo aakhiradiina waa rumaysan yihiin waa yaqiinsan yihiin maxaa yeelay aakhira in la rumeeyaah muhiim weeye muhiim weeye aakhira in la rumeeyaah maxaa wax badanaa arkaysaa qur-aanka axaadiista yu'minuuna yacnii ilaahay rumeeya iyo maalinka aakhiro maxaa yeelay qofku maalinka aakhira hadduusan rumaysnayn ee maalinka aakhira uusan aaminsanayn hadda camalkiiba lama imaanayo waxaa dhacaysa inuu yiraahdo berriba maba aniga haddaan dhinta kabacdi maba la isoo bixinaye maxaa isu dhubaya marka aakhira in la rumeeyo waa muhiim qofku hadduu aakhira rumaysan yahay adduunyaduu dadaalaa maxaa yeelay wuxuu og yahay in inta la is soo bixiyo la isjannay doono hadduu camal fiican la yimid ama la iscadaabi doono hadduu camal xun la yimid waa kuwaas aakhiradiina rumeeyo yaqiiniyey marka u fiirso qeybkay rumeeyeen salaadii ogeen sadaqadii bixiyeen iyo waajibaadkii zakadii oo kale kutubtii horo lasoo dejiyey iyo kitaabka qur-aankana waa rumeeyeen aakhirana waa yaqiiniyeen oo waa rumeeyeen kuwaasadaba maxay xaaladeedu maxay tahay dadkaas xaaladoodu ilaahay inay mutaqiin yihiin horoba usoo sheegaba maxay xaaladay ku sugan yihiin maxay tahay ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun dushiis ayay ahaadeen hanuunayba ku dul sugan yihiin hanuunkaas xaggee ka yimid hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka yimid hanuun xag alla laga keenay ayuu ku dul sugan yihiin waa dad hanuunsan dadkaasi ilaahay baa sheegaya dadkaasi xaaladay ku sugan yihiin qof intaas laga helo haddaa aragtid ilaahay baa sheega waxa uu yahay hanuunay ku dul sugan yihiin ha ku jees jeesin ha liidin ha isdhihin wuxuu qofkan wuxuu iska yahay ilaahay wuxuu leeyahay hanuunay ku dul sugan yihiin kow wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaane ah ayaga ayaa kuwa liibaane ah itixaankii ilaahay ku baasay itixaanka kuwa ku baasay oo jannatul firdaws mutay jannadii mutay kuwaas ayaa ah kuwaas ayaa ilaahay hanagu daro kuwa liibaanay oo imtixaanka ku baasay oo hanuunka ku dul sugan ee sifaatka ilaahay soo sheegay laga helo ilaahay hanagu daro intaas ilaahay wuxuu uga soo sheekeeyey muuminiintii runta ahaa muuminiintii ayuu ilaahay uga soo sheekeeyey halkan ilaahay wuxuu nooga sheegayaa gaaladii caddeed ee aan munaafiqiinta ahayn ee gaalnimadkoodu muuqday cid kasta ogeed ilaahay nooga sheegayaa ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaa-un waxaa siman calayhim korkooda waxaa u egoo iskula mid ah aandartahum inaa u digtid ama aandartahum waa laba qiro inaa u digtid am lam tundirhum iyo inaada u diginaa u siman nebi maxamedow laa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaahay wuxuu ka hadlayaa gaaladii caddeed oo gaalnimadkoodu muuqday laakiin dad gooniya ah maxaa yeelay ilaahay qofka uu yidhaahdo ma rumaynayo iimaan lagama helayo qofkaasi iimaan lagama helayo ilaahayna gaaloo dhan ma rumaynayo ma dhihinoo hadda intaasoo gaalaa soo rumaysa qur-aanku been ma sheegayo ee waa dad gooniya sidii abilahab iyo abijahal iyo kuwo gooniyaho ilaahay uu ogaa ee nebigu ku dadaalaya hanuunkooda ayaa ilaahay wuxuu leeyay nebi maxamedow kuwaas haddaad u digtid iyo haddaad u diginba haddaad naar ugu digtid iyo haddaad ugu diginba waa iskula mid ma rumaynayaan kuwaas sababta ay rumeeyeenna waa soo socotaa ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaa-un waxaa eg calayhim korkooda aandartahum inaa u digtid iyo am lam tundirhum inaada u digin laa yu'minuuna ma rumaynayaan waa qolo gooniya ee gaaloo dhan maaha maxay la rumey waayeen marka oo iimaanku u geli waaye qalbigooda ilaahay wuxuu yidhi khatama allaahu ilaahay wuu dabooloo xiray calaa quluubihim quluubtooda ilaahay xiray quluubtooda daboola la saaray xaqii marka ma gelayo xaqiiba kuma dhacayaba waxaa la sheegaya kuma intifaacsanayaan wa calaa samcihim maqalkoodana waa la xiroo xaqa kuma maqlaan yacni kuma intifaacsanayaan yacni xaq waxba uma tarayo sidii dadaan maqlinay la mid yihiin 12 haddaa qur-aan iyo khayr ku dul akrinaysid ayagoon maqlinay la mid yihiinba oo dhaguhu xiran yihiin khayrkaas dad ka dhaga xiranay la mid yihiin dhagahoodan ilaahay waa xiroo
خيرك إن تجلكما فائديان ها وعلى أبصارهم إن له كركودنا وحا هذا يا رجال كود الدش ود وحا هذا غشاوة دبل إن دي أي حق كو أرك لها إنه والله جحرا معناها أرجو ده حق كو ما أركيان وي معنا حق ما أركيان ها وإن تأركانه كو انتفاع صدنا مرة عيان مرك قلبي أوقفك كو فكر لها أي وحي وناكسنا أجني لهاين أجل أي جل لهاين إيوه إن دي هي اللي جو أرك لها حق يدقيه حق اللي جو مقل لها أنت بوا لا جحر ها كواس مرك مرة ما ينعيان هكود دالنا لير نتيجة أي كود ضم بينا يعني محيطها ولهم أي جو حيليهن عذاب عذاب إليهن كواس عذاب كاسو عظيم وين عذاب وين إليهن هذا وحي إلهي سبحانه وتعالى أويره ووينهن ووينهن قطر وين إلهي عذاب كيسا نقبت بادي بضنا عذابك وين إيه عذابك أليمك إيه إلهي قالدو أديك سدا إنتا سوحا أغسوا بحني قالدي قال نمت كودو عدا هل كان وحن كقالينا عشر كاننا أنكو جو جدونا قالد أو منافقين تا إيمان كموجسانا لكن قال نمت كقرسانا إنتا سيان عشر كاننا كو جو جدونا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.